qaar ka mida ardayda dhigata dugsiga sare ee Shamsuddin ee magaalada Hargeysa ayaa isu soo bax cabasho ka hor muujiyay xarunta wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliland. Iskuulada qaarna waxa la yiri saddex sano ku baxayaan inuu ku sii taanka uma fadhiisanaysan dhibaatada san sidaa daraaddeed aan maanta u soo baxnay. Asalaamu calaykum. Tanga Soomaaliland qarsan ayaa waxaan u leeyahay dacadyo dhanka waxbarashada. Waxaan uga cabanaynaa gudoomiyaha xafiiska taxanaad oo nagu yiri idiima qabanayna waxaad leedihiin ee iskuulada dhanka loo siinaya.